السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دمان ولا الله إداوان أيان ملك استدوني دات كجوكتان ودقلي ونحريس كوركنا هاتو ولكن الله درتي سيدين جعل كسو دوادا مقال عسو مقال كانو حوكو سابسيني هاي دمرك جركو دي قاوية دمرك حجابك كتغي ولا شيء دا مسلمة دا jirkaaga ha qaawinin, quruxdaada ha muujinin, xijaabka ha ka tagin, jirkaaga astur intaadan lagu asturin, jirkaaga ku astur xijaabka intaadan jirkaaga lagu asturin lagu daboolin kanfanta. Xijaabku waa amarka Allah subxaanahu wa tacaala, xijaabka waa aayad Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. marka waxaa la doonayaa walaashayda muslimada ah amarka Allah subxaanahu wa tacaala qaado. Shaytaan ii naftaadi ii hawadaadi ha raacin. Maxaa la yeelay? Shaytaan wuxuu dharka ka bixiyey qaawiyey aabbaheena aadam iyo hooyadeena xawaa. Allah wuxuu leeyahay yaa bani aadama laa yaftinannakum ash-shaytaanu كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوءاتهما ولا شيء ده مسلم ده الله سبحانه وتعالى كحبسه قرح ما جركا إنت قاوسه قرح ماها قرح ذا إنت موجسه قرح ماها حجابك إنت كتكتت وعاسنمو الله سبحانه وتعالى كعاسنيست ka warasidaani iyo aadad ku dhimatid maxaa ka horeeya maxaad hormarsatay ka waran adoo jirkaaga ku asturin xijaabka oo jirkaaga hadii lagugu asturo kan fanta ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada dumarka isqaawinaya dumarka quruxdooda muujinaya dumarka xijaabka ka tagay ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada jirkiina xijaaba intaadan lagu asturin oo jirkaaga la asturin aadan dhimanin xijaabka isku astur. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.